udoomiyaha garabka isku magacaabay garabka toosinta ay xisbiga mucaaradka waddani hinde jaamac hirsigani oo shir jaraa-id ku qabatay magaalada hargeysa ayaa waxay sheegtay inuu gebi ahaanba xaaraan yahay shirka golaha dhexe ee ka socda magaalada hargeysa inaan u cadeeyo guud ahaan bulshada reer somalilan gaar ahaan comishinka axsaabta qaranka iyo ururada in gebi ahaanba shirkaasi u yahay shir xaaraana oo baadila anigoo cadaynaya asbaabaha uu ku xaaraanta yahay marka koobaad waxaa bannaanka ka jooga qeyb ka mida hoggaanka xisbiga oo uu ka mid yahay gudoomiykuxieeadaadgudoomiye ku-xigeenka la labaad xildhibaan faarax waxaa bannaanka jooga xokayayaal tiradoodu aanay ka yarayn shan ama lix waxaa jooga xubno ka badan dhowr iyo toban oo golaha dhexe ah isugeyn waxaan odhan karaa garab dhan ayaa maqan xisbiga n sidoo kale waxaa xaaraanah oo matelaya hoggaanka xisbiga dad aan gebigoodaba la ansixin oo aan ka mid ahayn hoggaanka dhinaca kale guddoomiyaha garabka toosinta ee xisbiga mucaaradka ee waddani ayaa ugu baaqday dadka saluugsan xisbiga mucaaradka ee waddani inay u furan yahay in ay ku soo biiraan garabka toosinta ee xisbiga mucaaradka ee waddani iyadoo arrimahaasi ka hadlaysana waxa hadalladeedii ka mid ahaa waxwea waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka saluugsan ama dhaliilsan ama ay u muuqato